يا حكومة دوني سنة صور كيكوش غيسة ولي أو فرط ولي مثلو صول صول ويسكا ما دونتايو مع القرادة دا عراضي ويسكا صور نقود دورانو إنو صور كيوسي تاقنو وار وي دافت الشاكد وصور يوحا رون تاكوسو نقودا إنو قدر نول مبهنين إنو كلاس عانو دوار نوكا كونها وحبوك مبهنين هذا قوان وار نول كونها وحلا وحمي أهمية دا إنو نولي هاي مجرسو محان كورا قولادة قرادة دونا دي حكا بحا خيالي نقبح نقبح هو محمي أي بانا هدي لين أقول معناه دو حويان ودين شيء إنه هلا جاكو عيادة قبل دن أو كتر سن سومال لان هين من خلال هذا هاي أسكت كان أو أم بهني بقى هدي دي دي جي ما دو ها ولا خلقوا عيام حلو كل جواي يدو كل راع سومال يا أنا جانا إن اعتراف الله حد ولا يدو كل سمين يا سومها اعتراف كده كذي كتير هدي نك ما نتبع عابي بيوري دورشة دو رضا صهر يسي يبو كويل بقى يقولنا تيوم بيسوس عارني بكرة دولت لبض قال قل كتير تا قل كتير تا ما كتير تا دويا ده حاسب هو أمر كاينه يمتان جهدا يختار انتلك بيجارسين كرتان نبض ضلك هو متبض كسرنا لوني نبض يا ودك بركة هذا دبوا كنا قصوا حن وحكي ما دين وحويان لبض جوانكي كوبيشنك داع راعين جوانكي مدحوينا مدحوينا جوانكي سقرمي نوشة ما علنتي الله مقعابي جودة كوبيشنك ما حسيتها كوا جودة كوبيشنك أنا وحويان مخواس كعدان أنا وحن قوا هي داسنا كرامضي وكلونتي إمك حدادي دورشة ورضا لقلو سيلا أخرى صنانية إمك هو الدني هدو صوت قلت دورشة ورضا هدين هاي سكاي وقلب هدو الغاضو دي سيلا أخرى صنانية قد يكو بيشك معقول ما لبو تشيلي واحد سكري عليك ارتعون لبو تشيلين كنا وعند أوضيال هدو حيلة شوكا بروفيسر عبد علي شامع وكميدة براياشة شامع هذا هدالك وحكالي قرن السيدو كرنا سياسة دالك وآدل الصعودة professor oxford weyn mar kore wana maasantay sad noo soo booqatay bal xaaladda dalka Soomaaliland oo muran siyaasi muddo badan soo jiitay ma haa ku qiyaas lahayd guud ahaan waxaad wadaa in debriyahan dabay kulli badii doorashooyin waxay soo dhawaadaan wadankeena sida caadiga ah waliba gaar ahaan doorashada madaxtooyada kuwa kale ma aha imika togolaha deegaanka iyo baarlamaanka way ka muran yariin laakiin madaxtooyada had iyo jeer dad u fiirsato taariikh bay leedahay taariikh muran bay leedahay iyo isqabsi iyoo maxaan ku dhaadaa runtii xaaladu cirkaas ku shareerto dareensa marka qaar kooda loo baqaba nabadgelyada marka runtii arrin lagu cusub ahaa laakiin waxa ugu gubka haybka wax weeyaan deeyada oo bagareensa meeshii jabhada iyo waxas ay gaadhey in dad hubaysan ay yiraahdaan kacdoon hubaysan oo kale inuu bilaabay abaabul ciidan inuu bilaabay arrimahaas lagu cusubiyo kuwaas lagu cusubiyo awl halka bay gaar jireen awl maxaa sababa marka inay yimaadaan jabhada iyo ikhtisaa khatar intee leeg bay gaarsiin kartaa nabadda dalka oo muddo badan ku sii noolaanaya nabad iyo wada jir runtii waa wax weeyaan in horta intii imika uu bagareensa madaxweynahan ku ama kulmiyahan dambe laba jeer waa markii labaad ee kacdoon hubaysan aynu aragno mar horena waa tii xagga bariga kii hore korle caare waa tii dhacday imikana waa tii labaad bay noqonaysaa marka kulmiyaha dambe weliba gaar ahaan imika waa laba jeer baynu arkaynaa runtii marka waxa ku tusaynaysaa marka in maxaan ku dhahdaa siyaasaddu maxaan ku dhahaa hoggaamintii siyaasaddu inay isbedeshay waxay dheeli kartaa runtii ma fiicna de waxayna inooma fiicna inooma fiicna aada bay inoogu xun tahay sumcaddeenna uma wanaagsana ta koowaad ta labaad inagoo dagaal ku jirna oo xaggii bariga dagaal lagaga jiro dowladdii dagaal ku jirto haddana dagaal labaad inuu gudaheennii ka bilaabo de waa arrin kale oo aad garan karto dowlad laba dagaal geli kartaa ma jirta adduunyada waana taa ogaato dowladda ugu xoogga weyn adduunyada laba dagaal ma geli karto mid uma geli karta dowladda soo moogid imika siyaad barbaarigii uu halka inaga dagaalka nagula jiray smta ciidankiisii oo dhan halkan u keenay qaybta lixilaatanaad maxaan ku dhahdaa ciidamadii soomaaliya ya ayaa ka xoog badnayd oo ka quwad badnayd ciidanka kale oo dhan marka markii xamar maxaan ku dhahdaa usdu markii xamar ay gashay mabu hayn ba ciidan iyo hub midna uu kaga hortago mabu hayn waayo wixii o dhan halkan joogay dowladdu si ay u xoog weyn tahay dowlad kastoo xoog weyn hal dagaal bay geli kartaa imika ruushka soo dagaalka ukraine kuma jiro mid labaad ma geli karo marka barsi xaajina xaajo noqotay ilkana nabad galaan maxaa la gudbin xukuumadda inay tallaabo qaado maadaama sheegtay inaan dowladdu laba dagaal geli karin khatar weyna ay tahay dagaal gudaheena ka bilaabma dee runtii wax weeyaan waa in lagu dib loogu noqdaa halka waxaan xagee ka yimaadeen marka hadda dib ugu noqotay waxaan waxay ka yimaadeen wax weeyaan labadii go-aankii commissionka ee haddee labada doorasho kee soo horeynaya ee ay raaceen go-aankii madaxweynaha madaxweynaha go-aankiisa goormuu inoo sheegay maalintii la magacaabay guddiga commissionka ma xasuustaa
ayuu uu la shiraayay markii magac maalintii magacaabay buu yiri doorashada ururada soo horaysay buu ku yiri baa iyaguna tiyo bay soo saareen imika marka hadda caruurtu way garanaysaa in waxan garanaysaa saameynta cid ku yeelatay komishan ku madax banaayay laakiin aanu ma komishan ku sharci ahaan uu madax banaayay shaqahaana uu madax banaayay laakiin cid ku qasbaysan ma jirto go'aanadooda laakiin anuu waxaan dhaliilayaa ashqaasta komishanka oo la mid noqday ashqaastii waxay la mid noqdeen ii sheeg kuwiina kala saarayay berigii dhaweeda annaga guddiga diiwaangelinta berigii dhaweeda ururadan u tirsamaynay ururkay kuwii la reebay waxaa soo maha ururadii markii la reebayay ma waxaad umalaynaysaa in lagu kala reebay siday u kala maxaan ku dhahdaa cod banaayeen ama sida ay u kala shuruudaha u kala buuxiyeen maaha caadi baa looga shiray maxaan ku dhahdaa imisayna soo saarnaa maafar bayna soo saarnaa may ka daayaa fardayna soo saarna oo toban aynu soo saarno tobanka yaynu ka dhignaa kaaynu ka dhigno kaasi wallaahi aada buu firfircoonaayo miidiyahana xoog buuga muuqdo haddaynu reebno dadka aynala yaabi doona kaasi waa ree hebelo maxaan ku dhahdaa haddaynu reebno caadi baa loo qorsheeyey loo shaxaynayay markaan waxaan odhan lahaa hadday caynkaa tahay dee markaa maqaarsaar bay noqonayaan maxaan ku dhahaa guddiyada diiwaangelinta iyo guddiyada komishanka hadhuna maxaa diidaya haddii maanta go-aankii madaxweynaha ay raaceen ee ahaa ee tooska ugu yidhi inu dawa haysaan waa ku haysaan maxaan ku dhahdaa rekoordka waa ku haysaan soo saara uu ku yidhi uu amarka siiyu yidhi soo horaysiiya doorashada ururada soo horaysiiya ya kumishanku waxay sheegeen cabdow in markay eegeen wax badan liiska xisbiyadoo dhacay muranka soo jiitamayey inay xal u arkeen soo horaysiiyaan in la qabto doorashada ururada marka haddii go-aankaas soo saaren waxaan u arkaynaa in madaxweynuhu go-aankiisa ay raaceen mmhay-adan way madax banaantahay laakiin waxa weeye ashkhaasta meesha la keenaya haddii ay de iyagu damiirkooda iibsanayaan de cidina qof damiirkiisa iibsanayaad miyaad ka joojin kartaa kama joojin kartid qof damiirkiisa iibsanaya aduu kama joojin karaysid marka ashkhaastaasi ku guddiga diiwaangelintu waxay sameeyeen waa looga ilahay halka ku dambeeyeen ilahay uu arki doonaa ya imika badda way tasoobeen baan qabaan kuwii guddiga diiwaangelintu oo mid yaroo hadlayaaban arkay maalin dhaweyto waawan yaabayba kan hadlayeen waan la yaabayba mid hadlaya miyaad aragtay kuwii guddiga diiwaangelinta habaar baa ku dhacay kuwan guddiga commissionkana waxa weeyaan imika waa iska caddaan waxa weeyaan waxay ku shaqaynayaan siyaasadda dowladda aanu waxaan qabaa hay-addaasna karaamadii way ka luntay imika xataa haddii doorashada ururada la galo sidee loogu kalsoonaanaya imikaysa sii qaawiyey imika waddani hadduu soo galo doorashada ururada haddaynu ahaan iskaga galbaa dul qaado dee sidee loogu kalsoonaanaya guddiga commissionka macquul maaha waana iska sheeka caruurnimaa in laynoogu sheekeeyo way madax bannaan yihiinoo dee daliilkii baa waana ku hayaa maxaa caddaynaya imika aniga haddii caddayn la weydiiyo inay go-aankii madaxweynaha ku shaqaynayaan caddee haddii la yidhaahdo caddaynta meel fog baa ka doonaya madaxweynuhu isagoo hor fadhiya markii la magacaabay ya ayuu ku yidhi toos soo horaysiiya doorashada ururada amar baa u siiyay amarkii uba raaceen sheekadii maxkamaduna maalinta dhigta waxay aduun waa la xoojinayuun warankooda oo kubaddun baa lagu dhuftay maxkamadda way ka soo booday warankoodii bay xoojinaysay saas u baxday sheekadu marka waxaad qabtaa in dhallinyarada iyo dadka buurta galay ee hubaysan ay sabab u tahay go-aankii ay soo saareen kubishka doorashooyinka haa inkastoo iminka xisbiga waddan iyo ucid iyo mucaaradku ay ciyaarayaan sheeko ay iyagu leeyihiin maba ogin baa anagu haddaa anugu wax qabaa ta keentay waa taasan qaba anugu sidan iminka muuse badaysi u dhatiray uu leeyahay anugu komishanka maba ogi marka ma wuxuu ilaaway inuu amar siiyey maalintuu magacaabay buu ilaaway miya ku yidhi soo horaysiya doorashada runaatii buu ilaaway imika xasuusteenna waxay iska noqotay wax yaroo gaabano waan iska ilownaa bas boogid wax kasta waan iska ilownaa marka runtii mashkiladan in la waajaho mashkilad siyaasiya weyaa mashkilada waa mashkilad siyaasiya komishankana way ka weyneyd hortaso runtu ah maxkamaddu markay tiri komishanka shaqadaada qabso komishanku si khaldan buu fahmay shaqadaada qabso waxa weeyaan shaqadaada qabso macnaheedu waxa weeyaan isugu yeedhi stakeholderskii dadkii daneeyayaashaha dabeedna waxay ku heshiiyaan consensus sidii beesha caalamkuba tiri dee beesha caalamku maalisto warqadda ay soo saartay de waxay dhahen consensus sameeya ya marka waxay in laysugu yeedho daneeyayaasha dabeedna ay wax ku heshiiyaan baa hedo dee la doodo oo la murmo oo dabeedna marka dambe dhexdhexaadiyo oo haddii la doono wax lagu dhexdhexaadin lahaa dee doorashadiisa saarayd ee kartoonka dee sharcigii kartoonka ayaa lagu dhexdhexaadi lahaa laakiin macnaheedu ma ahayn shaqadiina qabsada go-aan soo saara awoodu ma laha commissionka awoodu ma laha inay go-aan siyaasiya soo saaraan stakeholderska leh khalad ma fahmiin ee halkaa isug hadda eeg iyagu waxay ka talin karaan commissionka go-aan farsamo iyo go-aan maamulo laakiin go-aan siyaasiya ma soo saari karaan oo stakeholderisku iska leyin ma soo saari karaan marka completely si khaldan loo fahmay si caruurnimaa ayaa maxaan ku dhahdaa arrintaa loo fahmay commissionka waxaan ogeyn dadka u yeedheen xisbiyada u yeedheen ururada u yeedheen danayaashii doorashooyinka u yeedheen soo may u yeedhin dadna go-aanka umay arag inay go-aankaasi xal umay arag maay commissionka waxay sameeyeen kolba way la shireen ururadii
وحلاشرين حسبيدي وحلاشرين وضياشي دقيقة تبينا مركز دمي جوان صوص عارين تاسمع تاو حوي مركز هذا قدوميني ست هذا إمكانه هذا تلو قدوميني وحوي ده هذا كله تشرنا يا ده نحكونا إسكتك هذا إسكان ويريا ده نحكونا إسكتك مركز دمي أنا جوان كجاري مركز قدوم كي يقال ده أنا قلت له دي دنيا قدوم كه وحن كله إيه ميز وريكسن لصفر يستوي هاي ما هو اللي ميز وريكسن يا صفر يستوي wax soo fadhiisanaya daneeyasha xisbiyada ayaa soo fadhiisanaya iyo urud haday doonaan way ka soo qayb gali karaan iyo xukuumadu haday doonaan miis wareegsan la soo fadhiisto dibadna wax la isla garto weeyaan waa kala jaataasi iyo marka aan waa kala jaad iyo marka intan talo ka urursan talo way ka urursan karaan marba qoloyinka dhaqanka haday talo ka urursanayaan haday civil society ga maxaa ku raashaqa talo ka urursanayaan kuwa talo urursi kuwa talo laga urursan kara laakiin stakeholders ka daneeyasha talo laga urursan maayo استيكودرز كوغان كي يجي قال يا دوق واد فاسيليتيت غراني ساون فاسيليتيشن ما تفانيسا واحد فضوضين ساون سيدي غوان كا ايو قال لهين واد سوتشي تشيلي ساون ادو يا وا كلا جاد ماركان انت كولات شادد دو غدونكا ميكا غدونكا وي قاتان تان كو هايستا واخ وي غدونكا قاتان شقاد هذا قبسنا شق محكمه ده محكمه ده ماركا كولا هذا شقاد هذا قبسو معناه دو ما ها ارن سياسي غوان كا قال واخ وي فاسيليتيت غري او غامي بروسيس كا هوغامي وي oo maxaan ku raad dadka daneeyasha isugu yeer dibadna iyago soo fadhiya hadoodan adigu isu jiitid dibadna go'aan ha gaaraan consensus laakiin magaalada oo dhan ma la tashanayo kulbo qolano yeeriya waxay la mid yihiin odayaasha dhaqanka kale xisbiyadu waa loo yeeray urradu waa loo yeeray odayaasha dhaqanka waa loo yeeray wax la mid ah odayaasha dhaqanka kuma la mid ah ee loo yeeray masaasa go'aan lagu gaaraya doorasho lagu galaya no way halku muxuu noqonayaa mardii jabhada shaqsan ay joogto xukuumadda halkan taagan tahay oo leedahay urradi baa lagu dhaqaaqaya xisbiyada halkan joogana wali aan wali marka laga reebo xisbiga uu cudmooyaanay aan wali wadan soo saarin go'aan bal xagee loo dhaqaaqaya su'aal xagee loo dhaqaaqaya waxa weeye waxan waa xal siyaasi ah waxa weeye dib waa in waxa weeye waa in siyaasadda waxa xil saaran shaqada wax leh xukuumadda la shaqada inagu shaqada dib ma kala talleena haday doonaan waxba ay qabsan shaqadooda waxay moodayaan inaan wax ka doonayno bal waxba ay qabsanina hadda wadaan bal waxay weeye waxay ka helaan bay leeyihiin imka haday dhaho dadka isugu yeera la tashada urradu yeera waxay moodayaan wax ka doonayaan mala anigu waxba waxaan ku oran lahaa anigu maanta marba cagska loo talyaabe waxba ha isugu yeerina go'aankiina ku adkaysta urur hawye maxaan ku dhahay xisbiya hawye yeerina hala tashanina markaa bal halkay ku dambaysaan eegno anigu saas aan oran lahaa waayo waxay u fahmaan maqluubka waxay u fahmaan moogti shalay qoraal aad baahisay waxaad sheegtay in xisbiyada mucaaradka imika xukuumadda ay fahmeen bal maxaad uga jeedin xisbiyada fahmeen waxay u fahmeen de xukuumadda laba wajiileen imika kula shaqaysanaysay ururada xisbiyada mucaaradka xisbiyada mucaaradka iyagu waji kaliya bay lahaayeen imika kun bay sibi sheekadii ma garanaysaa imika kun bay sheekadii la fahmeeno iyaguna waxaan idhi laba wajiile waxaad iskaga celin kartaa laba wajiileen laba wajiileen arrin wanaagsan maaha waa arrin aad u xun oo runtii dee ilaahay iyo ma garanaysaa de diintiisu waa necab tahay laakiin haddana haddii wax lagugula dhaqmo ya waa lagu ogol yahay inaad waxa ku samaysa aduguna fain ictadaw calaykum factaduu bimisli ma ctada calaykum ma ctadaw calaykum haddii lagugu xadgudbo adna intaa in laguad ku samayn karta arrin aan fiicnayn baa lagugu sameeyey laba wajiileyn oo kale laba wajiileyntu ma banaana laakiin adiguna intuu kugu sameeyey in laguad ku samayn karta waad iska dhaafi kartaa marka hadday imika laba wajiileyntii la bilaabeen ya de waa iska horeyn waa laysa soo gaadhay waxaan qabaa imika xaqiiqadu imanaysaa baan qabaa anigu bal waxaan leeyahayna sida idinku aa u arkteen xal waa garanaysaa ane dee sameeya laba wajiileynta xukuumaddu ay mucaaradka kula dhaqmaysay maxaa ka mid aha dee sharcigaanu ilaalinaynaa maxaan ku dhaha commissionka uu madax banaanyaho anagu go'aankiisa maanaan faragelin iyadoo hadda amar la siiyey baynu arkaynaba in amar la siiyey maxaan ku dhahdaa sheekadii maxkamaddana aynu iska fahnayn ahayd uun si warankooda loo xoojiyo shaqadiina qabsada inta kubadda markan gidaarka ku dhuftay kasoo boodo dee si ma garanaysaa shaqadiina qabsada ay waran xoogan u yeeshaan ahayd inagu waxaas oo dhan iska fahmayno rawaad war waxaan odhan lahaa anigu waxaan adduunyada way soo martay khiyaamooyinkan iyo waxaani waxa weeye adduunyada way soo martay waa laga soo koray waxaan waxaana ma shaqaynayaan horta waan idiin sheegay waxba laga gudbaya khiyaamo iyo waxaa adduunyada imika khiyaamo iyo waxaa laguma shaqaysta siyaasadda waxaan waa caruurnimo honesty is the best policy baa lagu soo gebagabeeyey daacadnimada ayaa siyaasadda ugu wanaagsan imika qofkan wuxuu ismoodaya xariif qofka wax khiyaamaynaya war waxaan waa la iska daayaa dunyada qarnigii saddex laatanaad baa qarnigii koob laatanaad baa la maraya 2023 ya khiyaamo yar inaad ku shaqaysatay iyo laba wajiilinimo waxaas waa iska sheeka caruureed marka waxay ku tusinaysaa meeshan inay caalam saalis tahay dunida saddexaad qofka wax khiyaamaynaya wuxuu moodaya dadka ka maskax badan yahay waa wax iska muuqdo faashila sakaar xaar arkaya aasaasada war waxaan iska dhaafo siyaasadda runta ah iyo weji keliya aan isugu nimaadno dhowaan waxaa la doortay gudoomiyaha golaha wakiilada
فرتون بالا دورت بل حالتي لا سانو ديو ديو دغال كاكا كجري هو كتر كراباست والله فرتون انو دي هورتا بو خوي لبا نيبا لو لمي اوكي نيبا هلي سوما وا اورين وحويان وحبا حرشيه مله هادو وخوتا وخ كتر يا انت سولنا دي وا لوغي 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 لا يدو لاغا فديه سوما مركا وحويان انو خان قبا سوور مو يعني qoladii ku doodaysay magaraysan fartan ha loo dhiibo hadii leeyihiin sawirka ay naga xumaaynina ya waa macquul laakiin waxa nuxura oo aan u maleeymayay inuu halka ka soo kordhayaan oo way taladii imka wax gacan ta u gashay niman xaq jira oo saddex qaybood bay u qaybsanayeen reer laascanood reer sool reer sool qaybtay inaad la dagaalamaysay reer sool inaad la dagaalamaysay qayb inaad la dagaalamaysay ama dadkan ilaahada reer baan nahay day isku sheegay inaad la dagaalamaya saddex qaybood ay waligood baheen qayb iska sidayno kala oo dawladdu dhaliilsan asan u dhaliilsan hay'ad oo dalamida iyo qayb Cali Khalif hoggaaminayay oo iyagu lahaa waxa laga bedelo dastuurka iyo qaab dhismeedka qaranka ya oo iyagu ka sii fogaa qolada iyo qol saddexaad oo iyagu Somaliland iyo aan arki karinba Somaliland oo dawladda iyo ciidankeeda iyo wuxuu dhamaan arki karinba marka imka berigoor waxa la joogtay qolada hore oo talada gacanta ku haysay markii dambe waxa talada gacanta ku qabtay Cali Khalif iyo qoladii lahayd dastuurka waxa laga bedelo maxaan ku raadaa dhismaha qaranka waxa laga bedelo Saami Qaybsi iyo Soomaaliland la wada leeyahay iyo waxa suu ka hadli jiray inkastaan si fiican u cadeyn runtii oo Cali Khalif Soomaali weyn aha Soomaaliland isagu wuxuu fahansan dad qaar baa saacab ka sii garaac jiray laakiin anigu waan fahansan Cali Khalif waxa aaminsan Soomaaliland sabuut laan oo kala maamul goboleed buu ayuu doonayso isagu wuxuu ahaa nin aaminsan reer qoyinimo ayuu aaminsanaa laakiin Soomaaliland dawladda isaga laftiis ma aaminsanayn way iska khaldanayeen dadku saacab kuma iska garaacayeen iyagoo dadku magacuun bay dee saacab ka sii garaacaan hadii jeer iyagoo qofka aan eegin Cali Khalif aanu bay waxaan ma saacab ka u garaacayeen laakiin fikirkiisa saacabka hadii fahansiin ma garaaceen Cali Khalif wuxuu kuma garaac Soomaali weyn buu ahaa ee wuxuu buu lahaa uu reer qoyinimo laakiin aaminsanaa laakiin niman kan imka xaq jirka ee taladu gacanta u gashay garaadada iyagu xataa reer qoyinimada diideen xataa Soomaaliland oo maamul goboleeda ayaana xataa doonayna ka mid noqdaan maana waan soo fahantay insaanu fahanno weeyaan marka imka taladu qolasa gacanta u gashay u maleeymay marka faratoon iyo qeyrki toona imka inay wax badan ka tareen laakiin hadii la ii sawirka guud la sawirka guud hayno joogo waa saxba horeyna hayno joogo laakiin waxaan jeclaa inta maxaan ku raadaa maxaan ku raadaa aan waxba sawirka ay waxba lagu mashquulin si dhaba mushkilada loo galo mushkilada laascaanood xataa hadii dunida naga go'an aanu ma diidin inay naga go'an xataa laakiin process bay leedahay hadii naga go'ayaan tariiq bay leedahay adduunyadu way kala go'daa ya adduunyadu way kala go'daa waa la kala go'i karaa laakiin tariiq bay leedahay laakiin naga baxa meel baa dowlad baa shan iyo toban sano dowlad ka ah meesha dee naga baxa af maaha kula hadli maayna af maaha imika dowladdeenu waxay ku dhaliisaa waxay ku dhaliisaa ay ku cambaareysaa meesha in argagixis joogto runtii aanu 100% kuma taageersanayn in argagixis joogto meeshaas inkastoo de meel dagaal ka dhacay balaay kasta ku soo gabanayso laakiin haddana anigu mid baan ka shakiyaa markay wada hadalka ciidda diidaan ma taqaanaa cidda tahay adduunyada cidda wada hadal diidaa ma taqaanaa cidda lagu yaqaan inaanay wada hadal siyaasadeedaba ku jirin kitaabkeeda baan ku jirin ma taqaanaa cidda soo macruuf anuu markaas shaki yar galaa waayo markaa cidda cidda lagu eedeynayo leeyahay argagixiseeda la joogta cidda kitaabkeeda kuma jirto kitaabkeeda siyaasiga kuma jirto wax la ilaahdo wada hadal iyo waxaas marka waxaan oran karnaa naqshad ay ka qaateen mise sida dawladdu ku eedeynayso rag kamidaba ayaa ku jira meesha anuma garanay laakiin horta siyaasadoodii ya fartii lagu yaqaanay way ka muuqataa horta meesha ninka kula hadli maayo oo haddana kula waad iga xoog weynta kula madfacayageeda cisbitaaladii baad iga dumisay masaajideedii baad dumisay wuu cabanaya haddana kula hadli maayo ma kuleeyay ya wadanka dowlad baan ka hashay 15 sano dee iska baxa afmaa hadda ila hadal dee haddaan danooba ka bixi ila hadal dee haddaan leedo waan go'ayaa xataa waan ogolahay anigu taa wax lagaa xukuumadda inay taa ogolayn laakiin anigu haddaan anigu siyaasay maxaan ku dhahay haday tayda tahay xataa haday go'ayaan process bay leedahay loo go'day dariiqo loo go'ay jirto dee waa anagana wax laga yaabaa in adduunyadu markhaatiin oo ogolahaydo xad hadii la ino sameeyay inaga adduunyadu xadka la ino aqoonsan lahaa halka aqoonsigeeni ka soo bixi lahaaba halka aqoonsigeeni
inu kasoo bixilaa oo dad loo aan oran lahayn bay ku heshiin lahayn ka waran hadii inu ku heshiin lahayn ka waran waan idin kuna soo Soomaaliya doonaysaan idin kuna raaca Soomaaliya anagana ina itiraafaba ee adduyaduna goobjoog ba haato maca Soomaaliya goobjoog haanaysa ilaa Soomaaliya la saacad doon siinaynaa maca adduyadu dhab goobjoog haanaysa Soomaa had walba ilo kala sameeyay Soomaa itiraafkii halkaas ku jiraa inagana marka waxa qabtaa in sawir guud mooyaane hala wahayn waa sawir guud wey kaas iska nuxurkii lama waxa weeyaan qoladan xukuumadda isku maaweelinaysa in dad kala sawiri karo oo la wada karo hebel ba warninkani maba ogolaba garaadadan iyo waxaan maba ogolaba Soomaaliland maba ogolo dawladda xataa Soomaaliland oo maamul goboleed aanay ogolayn inta Cali Khalif oo reer Uqooyin maana xataa ogolayn way waxay doonayaan naga tagaan ba markaan waxaan lahaa qofka bini'aadamka wax la ilaadaa lama khasbi wax la ilaadaa war waan ogolahay soo fadhiiso imika waxay moodayaan inuu khasbayno mugti ana waxaan lahaa xukuumadda siyaasadeed haba jaa tiraado war xataa hadda go'aysan go'o soo fadhiisa waan lahaa waxaan maleeyay markaa way ma lahaayeen laakiin imika waxay ka baqayaan markay soo fadhiisan inuu kala qayb qaybinayno inaynu oranayno kala hadayno kala laaluushayno dabadeedna inuu halkii ka bilaabayno ciyaarahayni de sawirka hadda seenimo kaban u leenahay faratoona sawir uga dhigno ana waxaan lahaa sawirka uu soo dhamaaday nimankan miiska runta aynu isugu nimaadno adduyadu inaga maxay inagu inagu deer dhul ma baahnaynaa inuu kala saacanood waa dhulka koonaha waxba kuma baahnaa hadday go'aan waa dhul koonaha waxa la wax muhiim ahmiyada inaga noo leedahay ma jirto hadday iska go'aan way fiicnaan lahayd inay la joogaan laakiin hadday diideen maxaan ku sameynaa waxa weeyaan dhaha go'aan adduyadu markhaati inaga dhaqato xad adduyadu markhaati ka tahay halayno kala dhigo itiraafkiina halkaas ku dhamaaday inaga walaan itiraafaya marka macal Soomaaliya hadday doonayso inaad raqaatir la saacanood oo hayd raacdo anagana itiraaf weeyaan adduyaduna mar khaataa ka noqoto soo ka itiraafkaaga halka ka soo dhawaadiba marka wax weeyaan anu waxaan qaba labada qolbayda khayaal ay ka baxaan qoladan xukuumadda inuu khayaal ka baxdo la saacanood ay xoog lagu mahayn kara de ila had ee maxaan ku raadiyay qolada garaadaduna de ha ka baxa khayaaliga naga bax naga bax waa maxay ma ay baan hay soo fariisada dawan ka baxayaa meesha 15 sano dawladda ka ahaay ama san doonaan ku imaada ama xoogan ku imaado ama aan ku imaado tala tala kalaan ku imaado 15 sano xoog ka ahaa dan ka kacayay de wax weey soo fariiso waynu wada hadlayna marka waxaan doonayaa isla gaari karnaa hadda doonayso waxa ugu fogiiso ma haynaad goodada Soomaa waan ogalay soo fariiso marka dadkani aragtida ma rogrogayaan adduyadan ma nihin wadankii ugu horeeyay laga go'aday hadii la inaga go'macnayd wax weeyaan wadan jireen oo laga go'ayade marka itiraafka inaga inta kale way ugu falantade inta inoo soo hadhay inta inoo soo hadhay France bay ka wintay wadanka Faransiiska ka wintay maxaad ku falaysaa dadka dhulka iska daayn qofku diiday ku nacay marka saaba laga yaabo in miirku ku soo noqdo marka tahay iska tag marka ku tahay baa laga yaabo miirku ku soo noqdo ninka la saaro laftiisa ninka reer soo laftiisa markaas laga yaabo in biir ku soo noqdo yiraahdo war meey bulwa soo fikiraya uu kaadi inuu ku dhaal laga yaabo laakiin imika wuxuu moodayaa inaad u baahan tahay anigu waan garanayaa cidda ka dhaadhicisay Soomaaliland way idii baahan tahay haddii ka tagtaan way baabaaysaa anigu waxa qaba dad baa khalad badan ka dhaadhiciyay meelay gobol dhan oo ka tirsan Soomaaliland ahayn markaad leedahay iska tagaan oo uma baahninba war waxa ka qaalisan gobolkan iyo dhulkan aad sheegaysaa dadka ka qaalisan dadka la leenaya bini'aadamka ugu qaalisan walaqad karabnaa bini'aadama haddii dhiig dhiig yimaado hawl kala go'ay maxaa loo kala go'ay wadanka Saudi ku daatay wala kala gooyay Eritrea iyo Ethiopia maxaa loo kala gooyay dhiig badan ba daatay Sudan iyo South Sudan wala kala gooyay dhiig badan ba daatay haduu dhiig daato dadka ka qaalisan dhulka wala sideeyne maxaa loo sideeyne hadaan dadka la leeyay dadka lama leeyay waxaasi waxa caawinimay noqonaysa dadka hal laayay leeyahay marka ka garaadka garaadada lama soo fadhiisanayno iyo xukuumadan doonaysa inay sawirka ku shaqeyso wali oo farato wali matelo sol sol way iska iman doontaayo macal garaadada carooday way iska soo noqon doonaano aanu sawirka u sii taagno war way dhaaftay sheekadu sawir iyo waxaa runta ku soo noqda miiska runta lagu soo noqdo anigu hadaan xisbi leeyahay hadaan xisbi leeyahay ururkay waa tii la reebay siyaasadaasan ku ololayn lahaa walaal si lay doorto waxaan oran lahaa marka ololaha geliyo macal codka marka sol bay si lahayd samoogi waxaan lahaa hadaan ku guuleysto kursiga sol waa sii deynaya in oran lahaa saasan ku ololayn lahaa siyaasadu waa caanka this is politics kitabka siyaasadda waa in loo baahan yahay dib loogu noqdo de masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gamiska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121